gaat namelijk Eid Mubarak, hooligan. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa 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 alaikum iyo meel wal website dhaho ilmahaada lagu soo dalxiisiyo ciid lagu soo qaato oo maalin kale wada ciida marka maanta halkaas oo soconaysa ciid uu soo qaadano waa ino iyo marka meesha tagno iyo waxa ka soo duubno vlog yar waxa ka sameyn doona qurux badan in aad kana la daawataan meelaha ciid loo tago si qurux badan yihiin meelaha kale ee ku soo dhaamaro channelkeena subscribe kana saar like ta share kala wada ka saxaabta adigoo maahsan wali waa sii soconaa waxaan u soconaa meeshii aan u talagalnay maantana aadno waa idin soo tabinaynaa wax kale aan soo aragna insha allah aan la socdo waa kaasaa wadada kusii soconaay waa kaa baabuurka ka buuxnaa kulligeen waa kaasaa sii soconaa ay maxaa dhahdeen maanta you guys are gonna have fun okay inta u soconaa تقبل الله منا ومنكم عيد مبارك علينا وعليكم تقبل الله منا ومنكم عيد مبارك علينا وعليكم سنة يا عيد يا عيد من العائدين من الفائزين من العائدين من الفائزين يا عيد يا عيد من العائدين من الفائزين من العائدين من الفائزين يا عيد يا عيد من العائدين من الفائزين Bastille dood. waa imaana meesha waa wave ska haba galabna marka waa ka saar marka oo ya ay ya ay min al aaidin min al faaizin min al aaidin min al faaizin صافي انا يا
Thank you.
كده يا خلاص هو هاي عيد مبارك ولقين عيد مبارك مبارك هيا روح علي هذا عيد مبارك هذا